أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada calan sida media iyo waa galabnimada isniina qodob xasaasi ah ay noo soo saaro fadlan dal joog xog xasaasi ah banaan bax xoogan oo lagu soo horjeedo dagaalka gurceel iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo iyo saaxiibkiis qorqor ayaa ka dhacay magaalada muqdisho banaan bax lagu soo horjeedo dagaalka qasaaraha badan geystay ee u dhaxeeya ciidanka dawladda iyo kuwa galmudug oo dhinac ah iyo kooxda ahlusunna wal jamaaca ee ka socda gurceel ayaa ka dhacay magaalada muqdisho dad u badan haween ayaa isugu soo baxay isgoyska tarabuunka ee magaalada muqdisho iyaga oo wadada ku gubay taayaro iyo qashintaas oo keentay in isku socodkii gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadkii oo gebi ahaanba istaago banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka degmada gurceel ka socda waxaana ka mid ah qoorqoor iyo farmaajo dooni mayno dhiig sokeeya dooni mayno iyo erayo kale oo ka dhan ah labadaasi madaxweyne qaar ka mid ah banaanbaxayaasha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor inay gebi ahaanba hurinayaan dagaalka halkaasi ka socdo waxa ay si cad u sheegeen in marnaba ogolaanaynin in lagu sii dagaalamo degmada gurceel waxaana qaarkood sheegeen inay garab taagan yihiin hoggaanka ahlusunna ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga ahlusunna wal jamaaca waxa uuna ka dhacay degmada gurceel kaas oo geystay khasaarihii ugu badnaa abid tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday halkaasi si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ciidamada nooc walba leh magaalada muqdisho ka daabulay islamarkaasina u geeyey saaxiibkiis qoorqoor xaaladda gurceel ayaa aad u cakiran shacab dhaawac ah oo meyd ah ayaa gudaha magaalada ku jiro meel looma qaadi karo isgaarsiintii waa go'day xataa hooyada wiilkeeda dhaawaca ah ee ku jira magaalada gudihiisa gacanta inay ku qaadato magaalada kalama bixi karto ciidamada dowladda ayaa madaafiic waaweyn iyo hoobiyaal ku garaacaya meel kasto ahlusunna ayaa dabada la gashay ama difaac xooggan kaga jirta qaybta jaamacadaha islamarkaasina laga bixin la'yahay si kastaba ha ahaatee xaalad bini'aadinimo tii ugu darnayd abid ayaa ka jirto magaalada gurceel dhinaca kale shacab ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada maamulka puntland ayaa maanta u dareeray doorashooyin taariikh ah oo qof iyo cod ah islamarkaasina lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee saddex degmo doorashada oo ah mid tijaabo islamarkaasina isha lagu wada hayo ayaa ka bilaabatay degmooyinka kale ah qardho eyl ufeyn waxaa codadkooda dhiibanaya dad gaaraya 37,578 qof oo isku diiwaangeliyey codaynta doorashada kuwaasi oo ka codaynaya 54 goobood oo loo diyaariyey ilaa 8 urur siyaasadeed oo ka dhisan deegaanada puntland ayaa ku tartamaya doorashada si ay uga mid noqdaan xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi qardho waxaa lagu tartamayaa ilaa 33 kursi sidoo kale degmada eyl waxaa lagu tartamayaa ilaa 27 kursi halka degmada ufeyn si la mid ahay lagu tartamayo 27 kursi sidoo kale waxaa kuraastaasi oo tiradoodu tahay 87 isku soo sharaxay ilaa 449 musharax oo maalmihii u dambeeyey oo lala xoogan ka waday magaalooyinkaasi dhinaca kale guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka qof iyo codka ahi ayaa shacabka ka dalbaday in ay raacaan habraaca loogu talagalay in ay u dhacdo codaynta tijaabada ah si kastaba puntland oo lasoo aasaasay 1 Agoosto 1998 ayaa dhowr jeer isku dayday qabashada doorashada qof iyo cod ah walow aysan u suuragelin waxaana hadda loo gartay in lagu tijaabiyo degmooyinka qardho eyl iyo ufeyn oo dhammaan hoostaga maamulkaasi madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay in dadka soomaaliyeed ay macno weyn u samaynayso doorashooyinka golaha deegaanka ee maanta ka bilowday degmooyin ka tirsan maamulka puntland waxa uu sheegay in doorashooyinka soomaaliya ay mar walba hor istaagaan caqabado xaqiiq ah sida dhanka amniga iyo burburkii ka jiray soomaaliya 30 sano ee lasoo dhaafay hase yeeshee maamulada federaalka ee dhismay ku dhalilnaayeen qabashada doorashada qof iyo cod ah isla markaana maanta puntland ay ka bilaabmatay sidoo kale saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay in doorashada qaranka soomaaliyeed laga dhigi karo doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina sida ugu habboon ay u dhici karto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynihii hore ee soomaaliya musharax xasan sheekh maxamuud oo war culus ka soo saaray dagaalka ka socda gurceel iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii gurceel ka socday dhimashadii ugu badneed abid iyo saraakiil culculus ayaa halkaasi ku geeriyootay madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada gurceel ee gobolka galgaduud isaga oo baaq deg deg ah u jeediyey madaxda galmudug iyo hoggaanka sare ahlusunna wal jamaaca
musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka facebook ayaa labada dhinac ka dalbaday inay si shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaalka haatan ka socda magaalada gurceel waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah aan shuruud lahayn loo joojiyo dhiilada colaadeed ee taagan dagaalku ma xalliyo khilaafka siyaasadeed ee waxa uu abuuraa kala fogaansho hor leh ayuu yiri musharax madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale wuxuu ku taliyey in xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si loo qaboojiyo colaadda ka soo cusboonaatay galmudug ayuu yidhi kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed waa in lagu xalliyaa miiska wadahadalka iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyadda iyo midnimada dowlad goboleedka galmudug ayuu raaciyey hadalka xasan sheekh maxamuud ka soo yeeray hadalka xasan sheekh maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ka socdo waqooyiga gurceel kaas oo geysta khasaarihii ugu badnaa taariikhda islamarkaasina saraakiil waaweyn ayaa halkaasi ku dhimatay si kastaba ha ahaatee xalafiidkii dagaalkii ka dhacay ayaa khasaare xoogan geystay dhinaca kale saraakiil sarsare oo lagu dilay dagaalka gurceel iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran ayaa ka jirta halkaasi wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada gurceel waxay tilmaamayaan in khasaaro fara badan uu ka dhashay dagaalkii xalifiidkii ka dhacay magaaladaasi isla markaasina xaafadaha qaar laysla galay madaafiic xooggan ayaa lagu garaacay halkaasi meelaha ay ku jiraan ahlusunna waljamaaca madaafiic xooggan ayaa lagu garaacay wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi isbitaal xataa la garaacay islamarkaasina khasaare xooggan ayaa halkaasi ka soo gaaray dad halkaasi shacab ahaa ku dhuumaalaysanayay dagaalkii xalay ayaa galaaftay ciidamo iyo saraakiil labada dhinac ah waxaana la xaqiijiyey in shalay galab uu dhaawac soo gaaray u geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska gaarka ah ee harmacad faarax muumin sargaalkaani ayaa habeen hore loo magacaabay hoggaanka ciidanka harmacad ee galmudug ku sugan kadib markii dagaalkii habeen hore oo dhaawac culus ka soo gaaray taliyihii hore ee harmacad ee galmudug sidoo kale cabduqaadir maxamed diiriya oo ahaa taliyihii nabadsugidda garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb iyo askar kale ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay halkaasi waxaa xalafiidkii dhacay dagaal culus oo dhan ka waqooyi magaalada ka qarxay wuxuuna bilowday wax yar un kadib markii uu soo baxay war sheegaya in ahlusunna ay dalbatay xabad joojin si magaalada ay ugu baxaan guddoomiyaha degmada gurceel anas cabdi macalin oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa qiray in ahlusunna ay shalay dalbatay xabad joojin balse wuxuu ku eedeeyey inay iyagu ay jebiyeen xabad joojintii oo khiyaano ay ka wateen dalabkaasi ayuu yidhi sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in go'doon ay geliyeen ciidamada ahlusunna waljamaaca isla markaasina ay ku rajo wen yihiin in dhowaan ay soo afjaraan iska caabintooda isagoo ballan qaaday inay ka aqbali doonaan xabad joojinta ama xal aan xabad ahayn haddii ay la yimaadaan ayuu yidhi ciidamada labada dhinac ayaa aad ugu jabay dagaalkaasi labada maalmood ka socday magaalada gurceel waxaana dhaawacyada ciidamada dowladda loo kala daabulayaa magaalada muqdisho iyo dhuusamareeb hase yeeshee ururka ahlusunna waljamaaca waxaa weli ku adag inay goobo caafimaad u hesho dhaawacyadooda ciidankooda ka soo gaaray dagaalka dhaawacyo iyo meydad badan ayaana lasoo sheegayaa inay dhex yaalaan goobaha ay dhufaysyada ugu jiraan isla markaasina aysan jaanis u helin in ay meel caafimaad geysadaan shalay waxaa lasoo bandhigay sawirada saddex ka mid ahay saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada ahlusunna waljamaaca oo dhaawac ah iyagoo ku jira isbitaal ku yaalla magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug kuwaas oo ciidanka danab oo fadhigoodu yahay duleedka ay kala baxeen isbitaal ku yaalla halkaasi wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka ahlusunna ay xalay ku sugan xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta bedertu jaamacadda iskuulka almaamuun kontaroolka gurceel ee xiga dhinaca dhuusamareeb iyo guud ahaan jihada waqooyi ee magaalada si kastaba ha ahaatee wariyaasha qaar ayaa sheegayay in maamulka galmudug iyo dowladda ay qeybo badan ka haystaan magaalada gurceel ciidamada dowladda ayaa haatan ku sugan goobo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska dhismaha beder wan xarunta hormuud iyo guud ahaan xaafadaha koonfureed ee magaalada waxaana ilaa hadda la kala joogaa goobihii la kala joogay xalay taasi oo muujinaysa in dhinacyadu aysan wax horumar ah ka samaynin dagaalka si kastaba ha ahaatee khasaarihii ugu badnaa abid ayaa galmudug soo gaaray fadlan haddii aad ku xiran tahay warbaahinta calansida media aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada gurceel ee isku hor fadhiyaan ahlusunna waljamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalka soomaaliya heshiiskii madaxweynaha waqtii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble shaashadda taleefoonka kaaga muuqdo fadlan whatsappka ku soo dir saddex daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska farmaajo ama dagaalka gurceel dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka